gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi jamac falay ayaa maanta magaalada ceergaba ka furay tababar ay ka qayb qaadanayaan 100 macalin oo wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee magaalada ceergaba tababarkan oo ujeedadiisu tahay tayeynta iyo kobcinta aqoonta macalimiinta ayaa waxaa fulinaya hay-adda samafalka ee qarniga afriqiya kaasoo socon doona muddo 3 sano waxaana munaasabadii furitaanka tababarkaasi ka soo qayb galay mas-uuliinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka maayirka degmada ceergabo madax ka socotay hay-adda qarniga afriqiya macalimiintii tababarkaasi qaadanayay iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay madaxda hay-adda qarniga afriqiya oo faahfaahin ka bixiyey mashaariicda hay-adooda ay gobolka ka fuliyaan iyo ujeedada tababarkan looga gol leeyahay barnaamijka runtii imaanka socda waa dowla tadriibiya oo loogu talagalay macalimiinta inay ka faa'iidaysato xagga matalan xirfadooda iyo runtii xagga tarbiya ahaan iyo xagga mustawa ahaan aqoon ahaan intaba inay macalimiinta ka faa'iidaysato waxaa runtii hay-adda u doortay dadkii helka ahaa inay barnaamijka ilqeeyaan ay bixiyaan dowladani waa dowro markaa loogu talagalay macalimiinta si ay markaa kor ugu qaado markaa khibradooda iyo aqoontoodaba dowradan markaa waxaa lagu qaadan doonaa duruus fara badan oo ay ka bilaabanayso markaa habka markaa macalinku uu ardayga ula dhaqmaayo habka uu macalinku ardayga ula dhaqmayo oo aada muhiim u ah oo psychologically ahaana iyo markaa haddii ahaan lahayd class managementka waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sidiwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka sanaag anisaar xaaji xasan iyo maayirka degmada ceergaba ismaaciil xaaji nuur oo labadoodaba si weyn ugu mahad celiyay hay-adda qarniga afriqiya waxaan marabaad ku celinayaa inaan ugu mahad naqno maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe shaafiicy oo 9 arday ugu sareeyey dugsiyada hoose dhexe soo saaray gobolka sanaag aan u mahadnaqayaa dugsiga sare ee elfwin oo runtii qiyaastiisii kor uga kacay maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee elfwin aan u mahadnaqaya gudoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi jaamac falay oo gebagabadii furitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku nuuxnuucsaday muhiimadda tababarkan iyo sida loogu baahan yahay in tayada macalimiinta sare loogu qaado maadaama ay gacanta ku hayaan buu yidhi mustaqbalkii berito maasha allah insha allah ilaahay ka rajaynayaa inaan noqon doontaan hogaamiyeyaal fiican oo ardayda iyo mas-uuliyadda ilaahay saaray sidooda uga soo bixi doonaan insha allahu tacaala waxaa laydinka doonayaa ardaydu inay ku dayasho fiican idi ku daydaan gobolkuna uu ahaado aqoonta gobollada gacma wadajirbi wax ku gooyay gacmaha isqabsada oo sidaa maantaba qarni afriqi ay idinku wada ay idinku wada qabatay seminaarka waa nuqda baa waxbarasho oo midaysan oo wax badan kordhiya haddii ay ka dhigo dhinaca kalena waxaa maanta kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada ceergabo iyo saldhigyada booliiska degmada ceergabo wafdi ka socday hay-adda xuquuqul insaanka qaranka salebaan warsamo guuleed oo ka tirsan komishineerka xuquuqul insaanka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerka ay gobolka ku yimaadeen iyo waxa uu daaran yahay sidii aad joogtadeedna ahaan jirtay kormeerkani waa kii caadiga ahaa joogtada ahaa ee guddiga xuquuqul insaanka qaranka uu sagan jiray gobollo badanna waa soo marnay kuwo kalena waa soo maraynaa xafiiska gobolka aanu saa ka soo marnay waxaanu soo marnay ciidanka muxuu ahaa booliiska cisbitaalka iyo garsoorka xeeraalinta gobo badanna waa soo marnay kuwo kalena gobollo kalena waa soo mari doonaa waana safarkii caadiga ahaa ee uu komishanka xuquuqul insaanku uu sameyn jiray sanadkiiba 3 jeer ku qutubaa inaanu ogaano xoogaal noqono xaaladda maxaabiista saldhigyada caafimaadka cisbitaalada dhimirka inaanu dhammaan ogaano xaaladooda aanu ogaano xaaladda xuquuqul insaanka guud inaanu ogaano gobollada waa maxamuud maxamed xasan saraaf TV-ga qaranka Somaliland ceergaabo